msa laleeyahay tuhum baa lagugu soo xidhayoo a waa halkii aabbahay ugu dhalay ee hooyadiiu ku guursaday ee labaatan carruura ku dhalay ee habeenna aana ka maqnayn in yaroon safar dibadda u baxa mooyaane ayaa muuse bixio maanta laleeyahay gaarbas baad raacda dhexdead kaga degtaayoo geel baad ku dhaqatay dee geelaagala jaarbaana guligana waad taqaana waad ogtahay dein adeer mee sharcigaawdhusaraynahadaad sidaa wax ka badali waa muuse bixiow ala maaa qiyaama murge kusugaysa alkansam gaast <muchas> horteeda laga qabtay si xun baa layla dhaqmay katiinad baa laygu jabiyey labada gacmoodba laftuu mana i jabin markii la daraaseeyey labada reer maxaad ku doorateen etoobiyaanka waanba gaalada shishaay waxay yidhahdeen labada reerboo iska gaal ogolo muslim adaday kuma jiro waa dad iska dabaxsan wa dad wixii loo bahda lamarsiin karo wuxa ku ydha adaa dalka qabsado halkan kugu rido cid kaasoo saarta la heli maay sida aawood baan seyin anna ninka u aqaanaa waragawatak magaalada waa shareecadda islaamkaoo la qaato un wallaahibay ka tahay soo dhaar maha oo bilaahi bay ka tahay soo dhaar maha oo tallaahi bay tahay inaan weligeed laga baxayn dhibkaa iyo qaxarka iyo qayladaa abuurtan bariya galbeedka ayaad raacraacdaa meel dhexanooda kaga degtaa geey la wadaqata etoobiya toban sano ka hor bay bilowday inay samaysato ciidan badeed waa ciidanka geeska afrka ugu awooda badan maat ciidanka badda etoobia tobankaa sana ka horma somalilan ba heshiis lasii gashay gaal sarin dheer hada suuqa soomaro qaawani amba gaaladii wala daawanaya si ficanba loo daawan daddhabaa eeg wa dabagelaqaaro kaala arag hadii nin garle la arko oo cimaamad oo simona ana walawada shakiy lawdabaqana si wuuu qarxay hadaa ninkan xasan sheekh laaa isago laftiisu nin fariida maaha oo intuu axisuu keena axbuu sii kala fogeynayaa laakiin waxuu heshiis la galay turkiga turkigu waxay isu dhigayaan maanta dowladda turkigu inay caalamu islaam maanta matelaysa iyadu ficlanna awoodii maanta way leedahay waa gaalnimo wadaad munaafiqo waxa iska jira farabadan oon daacad isagoon ahayn sacabka u tumo madaxda si uu dantiisa uga gaado laba reer halkay degaan reerka habarawa laydhaa iyo reerka samaroon laydhaa inta ku beegan inay iyada toos u helaan waa wax ku cad b waxay qoreen iyo hadaladoodaba cadaawadda guunka ah ee diiniga ah ee inaga dhexaysa innagiiyo xabashii inaanitaasi suurtagal ahayn wuxuu uhi waa xumad jabin muuse iyo abay labadaba dhibbaa ku kacsan dhibkan oo xumad jabi xumadda iskaga jabinayaan buu ihi maalinta horena waxaan dhaarku maray in aan la ictiraafayn war muusoo inaadeer doorashadii waxaad ku gashay sharcigaa sarreyn mnaasharciga waa sharcigaalaada sharcigaalaadkaa sareynbaad ku gashay sharcigaalada maad odhane laakiin distor kaa sarrayd oo qaanuunkaa sarreyn baad ku gashay doorashada maantana cadaaladdaradi u xumayd baa dhacaysa dhawaa waaamaqa iahadaan kua waxaasa lagu xiae intii ina bixi meesha joogayba ana baadiyaa ku maqnaa habeenka u qabsad baadiy iska baxa ano isle nia dagjidji sababtu waxahayd isagoo sibila amba shiciba ayuu hanjabaad jeediyey w u dha daa dalka qabsao halkan kugu rido

markaa sdhida lageeyey wari a xidhay ol olisksowa bam niy waxadhaeetuunbaa lagu haysta o tuhunkaas mu clabanbaxa waxay dhaahdeen baabuurtan bariya galbeedka ayaad raacraacda meeldheod kagadegaashgaji hadii baabuurta rakaaba la raacay ay dambi tahay geela dhaqda haday dambi tahay

marka kolley waxaa iska jirta dalka idikua ogsooti qoya saxaafad islam fobia alaba jira amba islam la dagaalam qofka hadiiba shacairti islaamku ay ka muuqato quluubtooda waxaad moodaa nimanka kasoo horjeeda iam arggax jaxat dadwen bdan marggaujira gaal sarin dheesuuq somar qaawani amba gaaladi

siyaasadan waxan aqaanaa waan jeclaan lahayn barnaamijika ka duubtaan arintaas oo iga qabataan siyaasadd waxale ma jirto waa been iyo khiyaam beenta iyo khiyaamaduna ma sal dhigto somaa axa tilaahdaa labadii baatilku heshiysa xaqay ku celowda gebi dhacan iyo maalima meleskatuurkan iyo qaxarkan iyo kaydo xoguucan

ayaa wadanka yar a maamul goboleedka tunisa ladhahdo ayaa waxaa haste ni habaarqabaa o khaayan looan ji xabib barkiba xabib bariba de nimakii basaasinti ku iaee shacabkii aad bu kacsan yii maa dwa diday shuuciyada o maxay leyihiin xabiib baib gaaloob salaad ma tukado ma intaasa khayryada beri casarka oigusoo shiriya dadka oo lagu soo shiriyey

iyo diinu helintii iyo diin u gargaarkii intaas ku baabiiy markakhiyaam tu kala ku darayaa alkan waxaa soo maray maamulayaashii mid kamid a ninkaas todobaad wuu oan jiraaln ictiraaay sacabk inoo saaray todbaadwo jir auadhbrn so jemuamaa jamhuriya dulkasmalau dhulka smalidwaauas

dalkaasi hadduu xoroobo hee shareecadda islaamkan distor ka dhiganna kol aliya kolkii lasoo galayna waxaa afti looga qaaday distor gaalaad aan diinta islaamka waafaqsanayn oon shaqaba ku lahayn way jirtaa ereye khiyaamo ah siaan idiin sheegeyn maka oo ku qoran xaashiyihiisa qaar kamid a uo leeyahay qodobka shanaad wixii shareecadda islaamka kasoo horjeedaa waa xaaraan samaysashadiisa laftiisa kasoo horjeeda sharicadda islaamka ummadd islamadistor samaysato bal wadaadka oanaya anaa daliilu haya carke bal ha yimaado aniga ama mujhtamaca ha u sheego waxaa kaloo ihadan qoladan imanka khiyaamada wado ee waanu sheegaynaa waxay dhad ddadadau eiiyy goormuu dadka ku heshiiyydsto gaalad lsamaysto dadk heshiis waa u ahay intaan la khiyaameyn ka hor

marka almuhim dhibaatadan mana dhamaanayso hadalkaga gunta inta distoor gaalaadkasi sharci u yahay dadkan qaxarkio kaliiska hormaadkuma dhamaanayo waayo maalinba nin baa dan leh kaa dantale distoorgaalaadku dantiisa ma waafaqayo maadaama aan waafaqayn muxuu isku dayayaa si uu dantiisa u helo hallo wixii uu samayn kara inuu sameeyo sida aawadeed ilahay qur-aanku waxuu kuleeyahay afa bil baadili yu-minuun wabinicmati illaahi hum yakfuruun manicmadii ilaahay oo diinta abay ka gaaloobeen oo waxay qaateen in rumeeyeen baadil baadilkuwaa rayiga aadamaa haddaad ilaahay ka sarreysa rayiga aadama oo tiraa ilaahay cadaalad ma leh ilaahay danta ummadda ma yaqaano ilaahay u naxariisu ma hayo muxuu ahaa mujtamaca annagaa u ilaahay ah oo dantooda garanayna oo cadaaladooda garanayna sidaa aawadeed shareeco u qorina shareeco waa gaalnimo waa gaalnimo waa gaalnimo wadaad munaafiqo waxaa iska jira farabadan oon daacad isagoon ahayn sacabka u tumo madaxda si uu dantiisa uga gaado wuxuu yihi wadaad ninkii gabiyey isagoo wadaadada noocaasa la hadlaya macna malee wadaad fulaya oo been maldahaya miladduu ka been sheegayaa maanka laga qaadiye manfacu uu xeebto naftuu maali leeyahay halkaasuu kala dabagalay markaa way jiri jirtay ilaa iyo khulafa raashinti intii dambe wadaad munaafuqo sacabka u tumay si dantiisau gaado waana noocaas siyaasiga uun oo khamiis oo qaatay anma gar la baxay marka waxaan leeyahay ninka culimo ah ee oranaya maanta

waxaa so dhaadaa cudurka amaaraha gala hadii fartaha laga doono dawdiis lama helo haddaan sheegayey kelmadu waa diinta islaamka iyada cadaalada iyada dhamaystiran iyadaa qof walba cadaaladiisa iyo maslaxadiisa jaangoysay waa shareecadda islaamka la qaato un walaahibay ka tahay soo dhaar mah oo bilaahibay ka tahay soo dhaar mah oo tallaahi bay tahay inaan weligeed laga baxayn dhibka iyo qaxarka iyo aylada dhowaan dowladda soomaalila waxay heshiis la gashay dowladda itoobia oo sheegtay in baddeeda ay ka kareynayso labaatan kilomiter balse dadka shacabka qaarkood ayaa heshiiskaasi ka qeliyy awallahi inta dhibsanaysuma ka mid ahay anugu anuon dadkan iyo dalkan xumo la dooneyn oo ummadda islaamkai meel kastay joogtay inay guuleysato aan runtii u taagane jecel ahayna waxaanse ogahay cadaawada guunka ah ee diiniga ah ee inaga dhexaysa innaga iyo xabashi inaani taasi suurtagal ahayn waxaa kaloo dhici karta horena oan uga hadlay runtii masaladan nin baa maalin hadlayay qolyahan aan ka sheekayna kamid a ee siyaasiyiinta sheegta wuxuu ihi waa xumad jabin muuse iyo abay labadaba dhibbaa ku kacsan dhibkan oo xumad jabina xumadda iskaga jabinayaan buihi maalinta horena waxaan dhaar ku maray inaan la ictiraafayn cadowgaaga ku ictiraafaya cabdulqaadir de caqliba loo baahany l caqliga xns waxku garano cadowgaagiiba oo ku haysta oo waxba ku ogolayn haba yaraate ayaa ictiraafiy wax ka kareynaya haba yaraate ma jirto waxaana taa kugu daliila etoobia toban sano ka hor bay bilowday inay sameysato ciidan badeed waa ciidanka geeska africa ugu awooda badan maat ciidanka badda etoobia tobankaasana ka horma somalilan ba heshiis lasii gashay halkan waxa imid labada kun iyo todobadii meetro naag khaarajiga qaabils mar madoobeyd oo afrikaanadahayd hargeysa timid alamarasi baas waxa tii suurtagal ma aha sideetan milyan oo itoobiaan inay bilaa bad noqdaan saddex milyan ina bad haystaan suurtagal maahaba ti ninkii wax ogunba og qorshesaala bilowday maaha wax qarsoonna may ahayn weligeedba ilaa boqor mililig illaa boqorxayla salaasi illaa mingisto oo gaaladan macatabka ay ka dambeyso macatablaydu oo waxbay u qorsheynayaan waa qorshe iyo shaxore u degeen in etoobia ay qaybsato dhulka badan soomaalia gaar ahaan laba reer halkay degaan reerka habarawa laydhaa iyo reerka samaroon laydhaa inta ku beegan inay iyada toos u helaan waa wa ku cad waxay qoreen iyo hadaladoodaba

marka qorshaha fog ee hore ayay mar karoba ahayd in deegaanka habaarwshsamar qaat imarka almuhim waa shax or loo degay saafuliada ma suurgels waxaaba kasoo dhaweeyey run ahaan hada ninkan xasan sheekhlaa isagoo laftiisunn arid maaha o insi kala fogeyna laakiin wuxuu heshiis la galay turkiga turkigu waxay isu dhigayaan maanta dowlada turkigu inay caalam islaam maanta mateleysa iyadu ficlana awoodii maanta way leedahay markaa wuxuu heshiis la galay shalay doaad meelahaasa sheegayaan in badii soomaaliya turkigu difaaco halkaa waxa gu dhamaatay etoobia hadday ictiraaf lahayd iyo hadaana ictiraaf lahayn dso adaanay soo geli lahayn aniga aragtideyda baabkaas in etoobia ka xidmabal muuqataa

aa jamhuuriyadda dhulka soomaalida qoladanla jamuadhulka soomaalida ma ama tujahua dhulkasmali maadaam aan ictiraafsanan isagoo min jabuuti ilaa iyo kenya bad soomaaliyeed bu u haystaa bad somaaliyee baau difaacaya qoladan bay u ekeyd haday siyaasiyin yiiidad fakr yihiin inay turkiga ber hore la xidiidhaan oy ka dhaadhacsadaan bala ictiraafkii wax walba ha dambeeye inu horta intoodan u u difaaco xidhiir garaa la yeeshaan bahad intay etoobia doonanna cadowgii umada ee guunkahaa doonanayaan taasina waa mid runtii siyaasad xumadu aanba hogaamin xumau runtii a keenaysa wey madaxweynaha o sharay hadlay wuxuu sheegay in heshiiska etoobia iyo somalilan uu hirgeeay isla markaana si degdega loo fulinay ms wari aniga aragtida markaan ka hadlo qofka aragtisu ka hadlaa waxnaan yar og ogahay ilamaaha cabduqad ilamaha aniga sheeh maxamuud waxaad kamitaay culamada somalilan n culmada somalilan badana waxa lagu dhalilaa in ana si meelo fagaaraha ayna ku muujin adiyada somalilan ama gonstaa somalilansi

annagu ka culim ahaan ambe ka diin ahaan waxaan diintuna u banayn anbe aanina farin ma yeelino oo ilahay <laughs> baana addoomunah anagu maslaxadee <laughs> daan gaarana ma wadano sidaa aawadeed cabdulqaadir wixii diintuna amartay ayna fartay unbaannu ku taagana adaadaaabdhalsii ksoeedaana wallahi nyo nafteeddhi marumadacd kusooduulhcadow markusukasoo qaawiyo waan asbana laakin hadda wax cadow dadilaladagaalamay ma jirto tusaal an waakg tusadbergsiyd bare aa dad ficil ba abtay nin wadaad hargeys ka talaaba bajira dab ma taaabgea waxaan ka dhiidhiye dulmigii iyo darxumadi umada lagu hayey d dulmigdarxuma a timaad diintua bana m musi baaaha waaa dintd banan abadan geli maayo laakin dagaal dhib ummada ukeen dintu fasax aduuyaay safka waad baa noqona cabduqaadir maya xaquma anbaba xoroobinba weli cabdilqaadir anuu uhm weli <Tower> ajani baan ku ahay xaqii xuquuq midna ma lihii waxa w diinteedaba laygu haystaa ilaa ogt maan lasoo galay dalka ilaa maantada xaig baa lala dabataaganyhi weligi inta la i wakcdg ma jirto waa gar buu leeyahay waa waxbuu wacdiyey aayad buu ariyey xadiis bu <bombo> riy wainina lagu haysta marka maabadiacndiaubaannisgdia u baahan cabdilqadir maxudifata kale hadii jamhuuiyada dhulka soomaalidu haddii cid gaara u dhalatay oona noo wada dhalan de maxaa badea gelin w a waa wada leenahay oo diinta utaliso oo diinta haraha laga taagan yahay waan haadaa ma yahay war maxaa lagu xuay haddaan kuusheegayy basaska bariya galbeed baaraddheaeg geel baadhaqaa w kiismarkla waay aykiisu sama dimaan xiroobin anigu an weli siyaad baray haysta runta marka kuu sheego weli madluum baan ahay diinteeda xor umayihi caqliyadeyda xor umayihi ficilkeyga xor umayihi hadalkaaga waxaa ku jirtay in madaxweyne muuse biixi aada is aragteen uo kuu sheegay dalka mark u qabsaday in hadii maxa hd aada dalka sii joogto inuu meel ku xiri doono meel fog ku geyn doono dhawaanna waa lagu xidhay farinta udiras maana madawayne ma waa su-aal wanaagsan aadabaad umahadsanta cabdalkaadir fariintaan u dirayaa ninka odagaa waxay tahay war muusoo inaadeer doorashadii waxaad ku gashay sharcigaa sareyn macg wahac aciaeynbaa u gaaacigmaad odhan laakiin distorkaa sarayd oo qaanuunkaa sarrayn baad kugashay doorashada maantana cadaaladdaradi u xumayd baa dhacaysa weliba aan kuu sheegay dadka waa lagugu dirayaa wax badano ogeyn baa hoos loo sameynaya si adi dadka laydiin kala dilo nin walibana halku haysta muuse bixiyow hadalkiga hadaad maqasho aada u dhageyso wax xaqiiqoona been ka sheegeyn nin waliba halku haysta isagaa leh ka u hoosa ilaa ka u sareey waxaakuleeyaha oofarinta kuu faraya den adee witu sareynay hasareyo mareyankuba distoorgaalaad bu le adduunka o dhint swrgaala baa lagu xukumaa haddana way ku kala dambeeyaan waxbaa qabto qofka maamulkaaga maxaa qabta kuushaqeeyaa kuushaqeeya maxaa qabta maxaa aia qabta maxaa ummadda ka qabta nidaamkii kala dambeynti me meeshan laleeyahay tuhum baa lagugu soo xiday o wa halkii aabahay igu dhalay ee hooyadii ku guursaday ee labaatan caruura ku dhalay ee habeenna aana ka maqnayn in yaron safar dibada u baxa mooyaane ayaa muuse bix maanta laleeyahay basbaad raacd dhea kagadegtaayo geel baad ku dhaqata dee geelagala jaarbaan gurigana waa taqan waad gtahay de n adeem arcig dhusaraynaya labada kun iyo maalmi cusbaan muusabix ayaa goorfiida gurigga askari soo martay walibawaaadareensan isasoame ya wad dariiooiska jaodhib ughaybaa lasoo burburiy lasoo baabiy gurigaibd salaad maqriba markaas galay damta qorgi iyo laad gurigi albaabk laga saaray waan soo baxay

inaa bixiy yaga xor siiyey sharcigaad u saraynaya me cid aa ashatdo male cid kastooudo male hadda wa la xiday suaasaas lagu xiday geel baa daqatay haddii cadaaljirtad isoo qabo oo maxkamadd kuwiisoo xiday intaasaan muusena u faraya halkaa u dhaafi maayo waxaa ogaatan gu darayaa nib i madaxtinimada ninka doonayo sa takuunu nadaama haddaad sidaa wax ka bedali wa muuse bixiyo alla maxaa qiyaamaa muruga ka sugaysa shacabka soomalila oo su-aal wanaagsana haddii shacab muslim ay yihiin an cidda laacida muslimkaa shacabkii waa la dhalangediyey waa maskaxdii baa laga gediyey wa qalfoof maran sanab baa loo sameeyey sanamkaasubay aaduun hayaan shacabka waxaan leeyahay inta muslimkee a shahaadanaysay ilaah baydan abuurtay jannaya cadaabuu samaystay ikhtiyaarkaayad qof aa kadoona ku tegeysa ila amarkiisa war diinta u soo noqda oo diinta u hiiliya oo wallaahiaynaan cadaalad helyn oo cadaalad kaleno jirto adku gaalooba hadaa tia cadaalad kala jirtoonta allahayn xadkaad kaga bixi ilaahay ka cabsada oo waxaad heshaan umaday ilaahaidan abuurtay diintiisa usoo noqda oo waxaan diinta ahayn qofuna ha taageerin nimaan diin kuga xukuman ninuna ha dooranin waiga allahum halballaqto ilahay oo ma gaadsiiye war nimaan diin kugu xukumayn oonaad ogeyn n diinta kugu xukumayo dib haugu codaynin haddii caqido ku jiro baratay imise doorashaa gasheen imise madaxa idin soo martay imise arrimadba idin soo maray maydan macaag baa tiin waxoaba idiin kordhayn waxaan igu baqayaa inaad ilaahay ka cabsataano aada diinta ilaahay uso noqotaano nimankaanaad bannaanka iska maraysaan idiwaxawean <xumido> xoog idinkuma <xumido> <xumido> haysan karaan xeeladuma haysa kara hada iinu baraaruga soo jeedaan a nimankani a adeegayaa cid shisheeyaaba u adeegaan adiga kuma adeegayaan shacabka waxaan leeyahay su-aashaa innka weydiiyaa oo aada u jeclaysanaya haddaad inuun islaamnimo idinku jirto haddaad inuun ilaahiye rasuulkiisa rumaysantihiin waarusoo noqda haricadda islaamka oo ka taga wiii kale inaasaly cabduaadira wanaagsa ururkeeni xisbulah horta ma rurkgbaa mise ururkeeni baha xisbullah urur shaksileye ma aha madaxweynaha ururku horta waa ilaahay madaxweynaha ururku waa allah waa rabbulcaalamiinka subxaanah watacaala anaguna adoommadiisibaan lahayn waad ogtahay cabdulqaadirow hadaynaan is yeel yeeleyn dalkan soomaaliya gebi ahaantii daraf ilaa daraf wallaahi bay ka tahay oo bilaahi bay ka tahay ninkii dhaar garaan u dhaaranaya inaan diin lagu ogola inay taliso diin markaan lenaadiisii sharaxae diintu mafhuum ahaan asalkeeda waa saddex qaybood labaalaba gaal iyo muslimiyo <muchos> munaafiqba way ogolyihiin jiniyo isbay ogolyihiin midda xabaddu ka dhacaysa laysu dilayaa ee argagixisadi balaa laisugu sheegaya waa mid un qaybta koowaad waa rumaynta gaalka munaafaqa muslismoodka wuxo dhami way ku ogolyhiin haddaad gidaar ka rumayso darbigan addaad a waa ilaahay cida kuuqabsan mayso wal ka ta qaybta loo alcibaada waa wixii cibaado layidhaahdo haddaan tad masaajidka shee cabdulqaadir ow labiyo tobanka bilood sanadkaa salaalu ku jirto cid kaa soo saari mayso wallay ka tahay iyada dhaara o fiirso qeybta saddexaad

oo hadday raacam aca odiindadimubamudaharaad welige ma samayn w qori weligey ma qaadan dagaal gale weligey ma oran hadana waa igalolataanuun warma waxa igu dilaysaa idinky wadaada kusheegu ila meel ba wada saqaysaane islaamihi odayaashabu ilbixiyey oo faatixadii alikii baray warma intaasga haysataa midbaa maalin runaeeg marka w mema a inaas lakin wxuu no markaad hadasho hadalkaagaa dadka gala dena dadku wada kacaan denana cabsanaabuui ninkii horta xaqiiada ugu dhowaa ninkaasbuu ahaa allahu abar ninkii xaqiiqada ugu dhawaa cabdulqaadirow ninkaasu ahaa wuxuuhi waanu cabsanaa nimakana ragnimo ma leh yaqiinna ma leh dhibkooda waxaa weyaan haddii dareenka dadku kaco way baqanayaan sida aawoodeed cid kastoo dareenkay sidaan mid ka duwan sidana agta hooseeay <coughs> gelinayaa si dareen kale ummadu aana u helin oo kooduna ygu adoonsadaan marka taasaa keentay cabdilqaadir ow xisbigii ururk xusbullah wa ururken ukii muslimiintaoo dhane wuu joogaa waanu jiraa ilaahayna weliguu jiray weligina w jiray xisbullah laakiin <laughs> awoodiisii iyo fulintiisaamaka laynaga haysta w lanaga xoog roony ilahayna waxaan ka rajeynaynaa inaynu xoog yeelanno shareecadeenaiyo diinteena inagoo xor ah

caqliyadaydan u madax banaanahay diintaydaan u madax banaanahay hore ayaa waxaan ugu balan qaaday cabdilqaadiro haddii aan dhiman inaa hargeyso ku dhinto una meel kale ku dhiman intaan noolahayna inaan ummadayda bahala uga teginwab ia uga tegin e wixii diin iyo dadnimoma ummadayda aanufaaideyn kara cabdilqaadiro aan ufaaiday go-aan baanko weligeyna tegi maayo ambe ka naxa ambe ku farxa munaafiqiinta iyo dadka xumo weligee tegi maayo haddaan dhimanayo alle waxbaan weydiisanayaa inaan shahaado ku heleeh hargeysun baan joogaya anbe cabburi anba xuriyadisi ambe saa doonta yeel diintaan u taaganaha laa ilaaha illa allaahu maxamada rasuulllah wallaahi inaana wax kale u taagnayn abilaahi baana dan kale u taagnayn ilaa ia diintu kor noqoto odiintu talisa mooyaane so wallaahi maan oan waxaan u taaganahay leylan wa nahaaran inay diintu dadka xukunto oo dadka diinta loogu taliyo ayaan u taaganahay amba ka naxa amba ku farxa mana tegayo adasuna mahi anigo cabdilaadir barak alla fiik sek maamud waxaa xaigiisu soo noq noqdaa saxafi cabdimali musaton oo samafala inta badanna sheega inaanu xaqa leeanan o diinta xaqe kutagana xaiga aafig ama samaaasa r dulmi baanu arkaa dulmi baanka cabdiqaadir cadaalad bay sheegteen distor gaalaadkooda waxaa ku yaalla cabdilqaadir kriamaqane waxaa xuriyat lqowl cabdilmalidawaxubu ka hadla hadal buu jeediyey war dowladda mareykan ay ka dambeeyaane ay caabudaan amba soo dirsatay ayaa dadweynadu wax walba ku hadlaan illaa madaxweynaha la harbaxa faransiiska marsber ma macarona shaydank laharbaxay looma xidin waxna lamayidhaa waxa weyaan cabdimalig oo keliya mah aniga maxaa lagu haystaa anma cabdimali banah ilaa ymaalt dalkalasoo galay wagutaagan yihiin wa lasii jiidan wama cabdimaali banh mise waxbaasamey waxaan taa uga jeedaa cabdilmaali o anigo kale waani dareenle waani rabdareenksa in gudbiyo waxaana le bdilmalig cabdilmalig oo sabr waynu sabrinaa dalkana ha ka tegin waxaa doonto ku hadal oo xalaal ah laakiin cabdimaalig waa waxaa doonta diintu ku amartay ku hadal dalkana ka tgin ana ka tegi maayo ciddii inala mida hayay ka tegin dalka iyago maleh dalka u naga dhexeeyaa haddii maanta baadilku u hiiliyey inagana xaqa inoo hiilin insha allahu tabaaraka watacaalao intaynoo geyseen laba mid baana xaq uleenahay hadaynu guulaysano iyonu ka cadgoosano yonn iska saamaxno labadaba xaq baanleenahay lakiin cabdimaaligow ilaa las cadaadiyo oo lays dhibo nasrigu ma yimaado saxaabada usoo cabatay nabiga alsslasm dhibkii lagu hay aawoodeed yaae dadka qaarbaa misaar lasoo qaadbarankiisa lagaga bilaaba ilaa laba isloo kala goynayna mishaarta lagu waday cabdqaadir msa guriudaub guriba lage xabsia iska dhamaan taa maalmo boad soo baxaysa waan soo baxaya ilaahe baa qoray hadday sidaahdaan alfa sana haya oon ilahay mugu talagelin cabdimaalig coddoon baa la hadlayaa inama hayn karaan waxaa ladhahdaa ambiyadiba qaar xarig lagu soo xukmay oo jeel galay ambiyada kama wanaagsanin marka almuhim cabdimaalig waa nin xor ah waa nin caqligiisa u madax banaan waa nin dareenkiisa ku hadlaya sheek maxamuud aad iyo aada ayaad umahadsantahay wareysiga gaarka ee nu siisay intaas waxay noogu dhan wareysig gaarah u intaas waxay noogu dhan wareysi gaar ah uu magaalada hargeysa nagu siiyey sheekh maxamuud oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka somalilan